dangiraha Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa isbuucan booqasho ku tagay magaalada Kismaayo, wuxuuna kula kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe, sida ay sheegtay dowladda Maraykanka. Ajandayaashii lagu gurfeeyey kulankaas waxaa ka mid ahaa siyaasadda qaranka, nabadda iyo amniga. Qoraal la soo dhigay bogga Facebook ee uu leeyahay howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay kulanka Ambassador Yamamoto iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madobe, balse sharaxaad lagama bixin arrimaha hoose ee ay ka wada hadleen. Warar dheeraada ayaa sheegaya in kulanka madaxweyne Axmed Madobe iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya oo waqti qaatay in uu is-afgarad laga gaadhay, isla markaasina in lagu dhiirigeliyey maamulka Jubbaland in ay doorashada qabtaan iyaga oo Maraykanku uu ka aqbalay. Sida ay sheegayaan wararku, in Jubbaland ay doorashada si madax bannaan u qabsan karto iyada oo aysan jirin baahi nabadgelyo oo ka jirta magaalada Kismaayo. Shirka mas-uuliyiintan ayaa qaatay saacado, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Maraykanku uu Axmed Madobe si gaar ah ugula hadlay hannaanka doorashooyinka ku wajahan Jubbaland iyo arrimaha federaalka ee dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa kusoo beegmay xilli uu sii xoogaystay khilaafka u dhexeeya madaxda maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo salka ku haya habka loo marayo doorashada soo socota ee maamulkaasi. Dowladda federaalka ayaa dooneysa in ay hoos ula socoto hannaanka doorashada, halka Jubbaland ay ku doodeyso in ay xaq u leedahay in doorashada aan lagu soo faragelinin. War saxaafadeedyo iska hor imanaya oo ay dhowaan labada dhinac soo saareen ayaa sii xoojinayay ismaandhaafka la xiriira doorashada oo la filayo in ay qabsoonto bisha Agoosto ee sanadkan aan ku jirno. Bishii lasoo dhaafay gudaheeda ayay Kismaayo kulan ku yeesheen Axmed Madobe iyo saraakiisha taliska AMISOM oo uu horkacayay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira. Taliyaha ciidamada AMISOM ee Soomaaliya Tigabu Yamela ayaa sidoo kale qayb ka ahaa wafdiga AMISOM ee gaaray Kismaayo, kulankaasna ka qayb galay. Ujeeddada kulanka ayaa lagu sheegay in ay ahayd sidii ay labada dhinac uga wada arrinsan lahaayeen maaraynta doorashooyinka bisha Agoosto ee kusoo fool ee Jubbaland iyo hirgelinta howlgallo hor leh oo ka dhan ah xarakada Al-Shabaab ee ka dhadhaqaaqda gudaha dalka Soomaaliya. Hannaanka loo qabanayo doorashada, sugidda amniga iyo hufnaanta ayaa ka mid ah qodobada ugu weyne ee la hadalhayo sidii loo maarayn lahaa. Shir jaraa'id oo shirka kadib ay si wada jir ah u qabteen Axmed Madobe iyo Mandera ayaa faahfaahin looga bixiyey ajandayaashii la isla soo qaaday. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in labada dhinac ay isku afkarteen in Jubbaland ay si buuxda mas-uul uga noqoto maamulka doorashada, isla markaana ciidamadeeda ay ku filan yihiin sugidda amniga doorashada maamulkaasi ka dhici doonta. Qodobka labaad ee aan ka wada hadalnay wuxuu ahaa doorashooyinka Jubbaland ka dhacaya. Waxay ka hadleen in doorashadu ay noqoto mid si xalaal ah oo amni ah u dhacda. Waxaa la isla wada sheegay in Jubbaland ay ku filan tahay fulinta doorashadeeda iyo sugidda amnigaba wax dhibaato ah oo ka jirana aysan lahayn, ayuu yidhi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo ka hadlayay kulanka dhexmaray isaga iyo madaxda ciidamada AMISOM. Hase ahaatee, sida ay xusayaan warar hoose, qodobkan ayaa lagu tilmaamay in uu ahaa mid uu Axmed Madobe miiska u saaray AMISOM, kana mid ahayd dalabaadkiisa ku aadan wada shaqaynta labada dhinac. Dhanka kale, wuxuu Axmed Madobe meesha ka saaray in uu jiro khilaaf cusub oo soo kala dhex galay maamulka Jubbaland iyo taliska AMISOM, arrintaas oo uu ku qeexay hadallo propaganda ah oo bulshada lagu dhex faafiyey, sida ay sheegeen. Francisco Mandera ayaa sidoo kale dhankiisa beeniyey wax uu ku tilmaamay warar been abuur ah oo ku saabsanaa in waxa laga hadlay uu ahaa qorshaha ciidamada AMISOM ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Warar ku saabsan in ciidan ka tirsan AMISOM laga wareejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo laguna wareejiyey ciidamo kale oo AMISOM ka tirsan waa warar been abuur ah. Hannaankii ay ciidankan u shaqaynayeen iyo xarumihii ay horey ugu sugnaayeenba sidoodii ayay ugu sii sugnaan doonaan, ayuu yidhi Francisco Mandera. Saraakiisha AMISOM ee la kulmay Axmed Madobe ayaa dhankooda dalbaday in la xaqiijiyo sidii doorashada Jubbaland ay u noqon lahayd mid xor iyo xalaal ah oo aysan ku jirin wax isdaba marina.
Master Mandera ayaa qodobkaasi isla taagay markii uu shir jaraa'id kala qayb galahayay madaxweynaha Jubbaland, wuxuuna u muuqday in AMISOM ay mowqif adag ka taagan tahay xaqiijinta doorashooyin cadaalad ah oo ka dhaca Jubbaland. Laakiin isfahanka dhex maray mas-uuliyiinta Midowga Afrika iyo Jubbaland ayay dad badan u fasirteen dammaanad qaad buuxda oo Axmed Madobe loo siiyey in AMISOM ay raalli ka yihiin in maamulkiisa uu maareeyo doorashada ka dhici doonta halkaasi. War-saxaafadeed isla shalay ka soo baxay wasaaradda amniga ee Jubbaland ayaa lagu sheegay sida loo xaqiijinayo amniga doorashada ka dhici doonta maamulkaasi. Qormada war-saxaafadeedka oo uu ku saxiixinaa wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur ayaa lagu yidhi wasiirka wasaaradda amniga marka uu arkay mas-uuliyadda wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland markuu arkay in ciidamada Jubbaland ay leeyihiin awood iyo tayo ay ku sugaan amniga dowlad goboleedka Jubbaland markuu la tashaday guddiga amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland markuu tixgeliyey baahida loo qabo sugidda iyo adkeynta amniga xilliga doorashooyinka wuxuu magacaabay guddi hoosaad ka kooban saraakiil iyo khubaro dhanka amniga ah kuwaasoo mas-uul ka ahaan doona doorashada ka dhici doonta maamul goboleedkaasi Jubbaland. Habsami u socodka iyo xaqiijinta shaqada ciidanka booliska ee sugaya amniga doorashooyinka, hubinta in ciidanka booliska doorashooyinka ay waajibaadkooda u gutaan si hufnaan, cadaalad iyo dhexdhexaadnimo leh xilliga doorashooyinka, isku xilka hay-adaha xilliga doorashooyinka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa la kulmaya cadaadis xoog leh oo uga imanaya dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo musharaxiinta kale ee kula loolamahaya madaxtinimada maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiinta dowladda dhexe ayaa doonaya in ay Jubbaland ka dhacdo doorasho xaq iyo xalaal ah si taas loo hirgeliyana ay hawshaas si toos ah ugu lug yeelato wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah. Balse maamulka Jubbaland ayaa ku gacan saydhay qodobkaas waxayna sheegeen in hawshaas doorashada ay u madax bannaan yihiin ayna gudahooda gaarka u xallisanayaan. Waxay sheegeen in ay ogol yihiin oo keliya in dowladda federaalka ay korjoog ka ahaato hawsha doorashada ee ka dhacaysa maamulkaasi. Cadaadisyada kale ee uu Axmed Madobe kala kulmayo dhinaca dowladda dhexe waxaa ka mid ah in ciidanka milatariga federaalka ee Soomaaliya ay si toos ah uga howlgalaan deegaanada Jubbaland taasoo horey la isugu fahmi waayey. Dhanka kalena musharaxiinta qaarkood ayaa dalbaday in la ixtiraamo kaalinta ay odayaasha dhaqanku ku leeyihiin soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland. Xildhibaan Cabdirashiid Xitig oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynenimo ee Jubbaland ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka aan looga baahnayn in ay xildhibaanada soo xulaan, taas beddelkeeda hawshaas ay u daayaan odayaasha dhaqanka. Mar uu arrintaa ka hadlayay ayuu xidig yidhi waxaa baryahanba uu muran badani ka taagan yahay in la yidhaahdo odayaashu saddex qof bay keenayaan, kadibna guddiga doorashada ayaa mid kala baxaya saddexdaasi qof. Guddiga doorashadana waan ixtiraamaynaa, laakiin doorka xulitaanka waxaa iska leh odayaasha. Isla odayaasha waxaa laga rabaa in beeshii laba xubnood leh ay kasoo gudbiyaan laba xubnood oo keliya wax saddex la yidhaahdo oo la aqbalayo ama la keenana in aysan jirin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa hadda kusii dhowaanaya gabagabada xilkiisa ee afarta sare uu soo hayay oo soo bilowday bishii August ee sannadkii 2015 ilaa iyo hadda muuna madaxweyne Axmed Madobe ku dhawaaqeen in uu yahay musharax u taagan madaxtinimada maamulka Jubbaland, balse aad ayaa loo filayaa in uu sharaxan yahay una dhowaan shaacin doono. Danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa isbuucan booqasho ku tagay magaalada Kismaayo, wuxuuna kula kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe sida ay sheegtay dowladda Maraykanka. Ajendayaashii lagu gurfeeyey kulankaas waxaa ka mid ahaa siyaasadda qaranka, nabadda iyo amniga. Qoraal la soo dhigay bogga Facebook ee uu leeyahay howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay kulanka Ambassador Yamamoto iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madobe, balse sharaxaad lagama bixin arrimaha hoose ee ay ka wada hadleen. Warar dheeraada ayaa sheegaya in kulanka madaxweyne Axmed Madobe iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya oo waqti qaatay in uu is-afgarad laga gaaray, isla markaasina in lagu dhiirigeliyey maamulka Jubbaland in ay doorashada qabtaan iyaga oo Maraykanku uu ka aqbalay, sida ay sheegayaan wararku in Jubbaland ay doorashada si madax bannaan u qabsan karto iyada oo aysan jirin baahi nabadgelyo oo ka jirta magaalada Kismaayo. Shirka mas-uuliyiintan ayaa qaatay saacado, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Maraykanku uu Axmed Madobe si gaar ah ugula hadlay hannaanka doorashooyinka ku wajahan Jubbaland iyo arrimaha federaalka ee dalka Soomaaliya.
kulankan ayaa ku soo beegmay xilli uu sii xoogaystay khilaafka u dhexeeya madaxda maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasoo salka ku haya habka loo mareeyo doorashada soo socota ee maamulkaasi. Dowladda federaalka ayaa doonaysa in ay hoos ula socoto hannaanka doorashada, halka Jubbaland ay ku doodayso in ay xaq u leedahay in doorashada aan lagu soo faragelinin. Wasaxafadeedyo iska hor imanaya oo ay dhowaan labada dhinac soo saareen ayaa sii xoojinayay ismaandhaafka la xiriira doorashada oo la filayo in ay qabsoonto bisha Agoosto ee sanadkan aan ku jirno. Bishii lasoo dhaafay gudaheeda ayay Kismaayo kulan ku yeesheen Axmed Madobe iyo saraakiisha taliska AMISOM oo uu horkacayay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira. Taliyaha ciidamada AMISOM ee Soomaaliya Tigabu Yamela ayaa sidoo kale qayb ka ahaa wafdiga AMISOM ee gaaray Kismaayo kulankaasna ka qayb galay. Ujeedada kulanka ayaa lagu sheegay in ay ahayd sidii ay labada dhinac uga wada arrinsan lahaayeen maaraynta doorashooyinka bisha Agoosto ee ku soo foolle Jubbaland iyo hirgelinta howlgallo hor leh oo ka dhan ah xarakada Al-Shabaab ee ka dhadhaqaaqda gudaha dalka Soomaaliya. Hannaanka loo qabanayo doorashada, sugidda amniga iyo hufnaanta ayaa ka mid ah qodobada ugu weyn ee la hadalhayo sidii loo maarayn lahaa. Shir jaraa'id oo shirka kadib ay si wada jir ah u qabteen Axmed Madobe iyo Mandera ayaa faahfaahin looga bixiyey ajendayaashii la isla soo qaaday. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in labada dhinac ay isku afkarteen in Jubbaland ay si buuxda mas-uul uga noqoto maamulka doorashada, isla markaana ciidamadeeda ay ku filan yihiin sugidda amniga doorashada maamulkaasi ka dhici doonta. Qodobka labaad ee aan ka wada hadalnay wuxuu ahaa doorashooyinka Jubbaland ka dhacaya. Waxay ka hadleen in doorashadu ay noqoto mid si xalaal ah oo amni ah u dhacda. Waxaa la isla wada sheegay in Jubbaland ay ku filan tahay fulinta doorashadeeda iyo sugidda amnigaba, wax dhibaato ah oo ka jirana aysan lahayn, ayuu yidhi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo ka hadlayay kulanka dhexmaray isaga iyo madaxda ciidamada AMISOM. Hase ahaatee, sida ay xusayaan warar hoose, qodobkan ayaa lagu tilmaamay in uu ahaa mid uu Axmed Madobe miiska u saaray AMISOM, kana mid ahayd dalabaadkiisa ku aadan wada shaqaynta labada dhinac. Dhanka kale, wuxuu Axmed Madobe meesha ka saaray in uu jiro khilaaf cusub oo soo kala dhex galay maamulka Jubbaland iyo taliska AMISOM, arrintaas oo uu ku qeexay hadallo propaganda ah oo bulshada lagu dhex faafiyey sida ay sheegeen. Francisco Mandera ayaa sidoo kale dhankiisa beeniyey wax uu ku tilmaamay warar been abuur ah oo ku saabsanaa in waxa laga hadlay uu ahaa qorshaha ciidamada AMISOM ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Warar ku saabsan in ciidan ka tirsan AMISOM laga wareejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo laguna wareejiyey ciidamo kale oo AMISOM ka tirsan waa warar been abuur ah. Hannaankii ay ciidankan u shaqaynayeen iyo xarumihii ay horey ugu sugnaayeenba sidoodii ayay ugu sii sugnaan doonaan, ayuu yidhi Francisco Mandera. Saraakiisha AMISOM ee la kulmay Axmed Madobe ayaa dhankooda dalbaday in la xaqiijiyo sidii doorashada Jubbaland ay u noqon lahayd mid xor iyo xalaal ah oo aysan ku jirin wax isdaba marina. Master Mandera ayaa qodobkaasi isla taagay markii uu shirka jaraa'id kala qaybgalahayay madaxweynaha Jubbaland, wuxuuna u muuqday in AMISOM ay mowqif adag ka taagan tahay xaqiijinta doorashooyin cadaalad ah oo ka dhaca Jubbaland. Laakiin isfahanka dhexmaray mas-uuliyiinta Midowga Afrika iyo Jubbaland ayay dad badan u fasirteen dammaanad qaad buuxda oo Axmed Madobe loo siiyey in AMISOM ay raalli ka yihiin in maamulkiisu uu maareeyo doorashada ka dhici doonta halkaasi. War-saxaafadeed isla shalay ka soo baxay wasaaradda amniga ee Jubbaland ayaa lagu sheegay sida loo xaqiijinayo amniga doorashada ka dhici doonta maamulkaasi. Qormada war-saxaafadeedka oo uu ku saxiixinaa wasiirka amniga Jubbaland Cabdiraashid Xasan Cabdinuur ayaa lagu yidhi wasiirka wasaaradda amniga marka uu arkay mas-uuliyadda wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland markuu arkay in ciidamada Jubbaland ay leeyihiin awood iyo tayo ay ku sugaan amniga dowlad goboleedka Jubbaland markuu la tashaday guddiga amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland markuu tixgeliyey baahida loo qabo sugidda iyo adkeynta amniga xilliga doorashooyinka, wuxuu magacaabay guddi hoosaadka kooban saraakiil iyo khubaro dhanka amniga ah kuwaasoo mas-uul ka ahaan doona doorashada ka dhici doonta maamul goboleedkaasi Jubbaland.
habsami u socodka iyo xaqiijinta shaqada ciidanka booliska ee sugaya amniga doorashooyinka, hubinta in ciidanka booliska doorashooyinka ay waajibaadkooda u gutaan si hufnaan, cadaalad iyo dhexdhexaadnimo leh xilliga doorashooyinka, isku xilka hay-adaha xilliga doorashooyinka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa la kulmaya cadaadis xoog leh oo uga imanaya dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo musharaxiinta kale ee kula loolamahaya madaxtinimada maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiinta dowladda dhexe ayaa doonaya in ay Jubbaland ka dhacdo doorasho xaq iyo xalaal ah, si taas loo hirgeliyana ay hawshaas si toos ah ugu lug yeelato wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah. Balse maamulka Jubbaland ayaa ku gacan saydhay qodobkaas, waxayna sheegeen in hawshaas doorashada ay u madax bannaan yihiin ayna gudahooda gaarka u xallisanayaan. Waxay sheegeen in ay ogol yihiin oo keliya in dowladda federaalka ay korjoog ka ahaato hawsha doorashada ee ka dhacaysa maamulkaasi. Cadaadisyada kale ee uu Axmed Madobe kala kulmayo dhinaca dowladda dhexe waxaa ka mid ah in ciidanka milatariga federaalka ee Soomaaliya ay si toos ah uga howlgalaan deegaanada Jubbaland, taasoo horey la isugu fahmi waayey. Dhanka kalena, musharaxiinta qaarkood ayaa dalbaday in la ixtiraamo kaalinta ay odayaasha dhaqanku ku leeyihiin soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland. Xildhibaan Cabdirashiid Xitig oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynenimo ee Jubbaland ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka aan looga baahnayn in ay xildhibaanada soo xulaan, taas beddelkeeda hawshaas ay u daayaan odayaasha dhaqanka. Mar uu arrintaa ka hadlayay ayuu Xidig yidhi, waxaa baryahanba uu muran badani ka taagan yahay in la yidhaahdo odayaashu saddex qof bay keenayaan, kadibna guddiga doorashada ayaa mid kala baxaya saddexdaasi qof. Guddiga doorashadana waan ixtiraamaynaa, laakiin doorka xulitaanka waxaa iska leh odayaasha. Isla odayaasha waxaa laga rabaa in beeshii laba xubnood leh ay kasoo gudbiyaan laba xubnood oo keliya, wax saddex la yidhaahdo oo la aqbalayo ama la keenana in aysan jirin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa hadda kusii dhowaanaya gabagabada xilkiisa ee afarta sano uu soo hayay, oo soo bilowday bishii August ee sanadkii 2015 ilaa iyo hadda muuna madaxweyne Axmed Madobe ku dhawaaqin in uu yahay musharax u taagan madaxtinimada maamulka Jubbaland, balse aad ayaa loo filayaa in uu sharaxan yahay una dhowaan shaacin doono.